Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roobla ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu uga hadlay 3 May oo ah maalinta loo gooni yeelay xorriyadda saxaafadda adduunka si loo soo bandhigo tacadiyada ka dhanka ah saxufiyiinta iyo waliba xarumaha ay ka howlgalaan. Roobla ayaa u hambalyeeyey dhammaan saxufiyiinta Soomaaliyeed oo xaalado kala duwan ku howlgala, waxaana uu ku ammaanay kaalinta wanaagsan ay ka qaateen xog u gudbinta bulshada si ay u helaan xaqiiqooyinka taagan. Waxaana uu ballanqaaday in xukuumaddiisu ay difaacayso xuquuqda iyo waliba xorriyadda saxaafadda, isla markaana ay ka shaqaynayso mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta saxufiyiinta maadaama dalka uu galayo xaalad doorasho. Qoraalka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa lagu yiri: waxaan ku ammaanayaa uguna mahadcelinayaa saxufiyiinta Soomaaliyeed geesinimada iyo waliba sida ay ugu dhabar adeegayaan in ay dalkooda u adeegaan dadkoodana xog siiyaan iyagoo sannado badan ku shaqaynayay duruufo aad u adag una khatar badan, ayuu yiri Roble. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay ka shaqaynayso in la sii horumariyo weji ku habboon oo ay saxafiyiintu howlahooda uga gudan karaan sida ugu wanaagsan iyo waliba inay helaan xogaha warbaahineed ee ay dowladda ugu baahan yihiin. Xukuumaddeedu waxa ay ka shaqaynaysaa in la sii horumariyo jawi ku habboon oo ay saxafiyiinta howlahooda ugu gudan karaan sida ugu wanaagsan iyo waliba inay helaan xogaha warbaahineed ee ay dowladda ugu baahan yihiin. Sidoo kale wuxuu sheegay in dowladdu ay ka go'an tahay in la dhowro badqabka saxafiyiinta iyo waliba xogsiintooda ayna xaq u leeyihiin xilligan muhiimadda ah ee dalkeennu u galayo xaalad doorasho, taa oo ay saxafiyiinta saarayso mas-uuliyad dheeri ah iyo waliba inay bulshada u gudbiyaan macluumaad la hubo oo aan turxan lahayn. Waxaa naga go'an inaan dhowrno badqabka saxafiyiinta iyo waliba xogsiintooda ayna xaq u leeyihiin xilligan muhiimka ah ee dalkeennu galayo xaalad doorasho, taas oo saxafiyiinta saaraysa mas-uuliyad dheeri ah iyo waliba in ay bulshada u gudbiyaan macluumaad la hubo oo aan turxan lahayn, ayuu yiri ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Sanad walba marka la gaaro 3 May waxaa guud ahaan caalamka, gaar ahaan Soomaaliya, laga xusaa maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka, iyadoona Soomaaliya ay ka mid tahay goobaha lagu dhibaateeyo saxafiyiinta. Cabdifataax Muumin, 5 TV, Muqdisho. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab, dahabay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mar kastaba ku isticmaal application-ka Dahab Plus.